kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanaya meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oo aanu si toos ah idinka soo gudbinayno studiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee ariga Mareykanka. Wararkiina idinku soo fool leh ayaa daawadayaal, waxaanu idinku soo bandhigi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dadkii laga musaafiriyey gobollada Seoul iyo Sinag. Taasi oo ay wararka sheegayaan in shalay iyo maalintii ka horreysay duraad ahaydba in laba diyaaradood oo buuxa ay gaadheen magaalada Baydhabo. Haddaba dadkaasi la geeyey Baydhabo, noloshoodu waa sidee, maxay ku nool yihiin, waase sidee xaaladda iyo wadciga guud ee dadkaasi laga soo musaafiriyey goboladaasi aynu magacownay ee Seoul iyo Sinag. Khadka telefoonka ee magaalada Baydhabo ayaa waxa aan kula xiriiray Aamina Maxamed Mursal oo iyadu ah la taliyaha madaxweynaha dhinaca haweenka iyo dhinaca xuquuqul insaanka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Horena waxay Aamina u ahayd wasiir, marna waxay ahayd xildhibaan hore. Marka horese bal Aamina aan ku soo dhaweeyo studiyaheena Somali American TV. Soo dhow Aamina. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Aad iyo aad umaasanta cali herali. Runtii mataqaana waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed raadiyaha u hayo muxuu ahaa isheg aad iyo aad ugu barwaaqaysanay, because muxuu ahaa isheg reer Minneapolis. Runtii TV-gaaga aad iyo aad mataqaana ugu faraxsanahay, maadaama aad ka warqabtay dalkii iyo dibaddaba labada. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsan inaad adoo maacaawo Minneapolis jooga aroon Baydhabo jooga inaan wada hadlayno. Runtii waa la socotaa. Waxaa ku jira aniga wafuud uu magacaabay xafidullaahi madaxweyneheena qaaliga ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Nafta Gareed xafidullaahi. Anigii afar wasiir ay ahayn gaalkacay ayaan ka tagnay. Runtii waxaan u tagnay muxuu ahaa sheeg dadkii oo aad iyo aad loo soo dhaweeyey reer Puntland. Halkaan aan rabay inaan ku mahadceliyo maayirkii ku xageenadiisii, dadkii oo la dejiyey, laakiin duuftii ay aad iyo aad uga muuqato. Runtii wallahi dadkii aad iyo aad ay mataqaana u dhibaataysnaayeen. Waa dareemi kartaa mataqaana ilmo laba bilood jira iyo hooyo sagaal bilood jirta oo mataqaana hataa qaar ayaa mataqaana gaariga dhexdiisa ku dhalay. Marka dhibaata weli Soomaali ka dhicin ayaa mataqaana ayuu noo geystay Muuse Biixi. Alxamdulilahi alshukrulahi dadka waa soo daad guraynay. Shalayta mataqaana laba diyaarad ayaa haddana imaaday. Dadkii mataqaana waxay heleen, dadkaas ma ahayn dad oo utagay meesha, dad oo utagay dagursi ma ahayn, dad oo utagay dhibaatayn ma ahayn, argagixiso ma ahayn, waxay ahayd dad ganacsata ay ahaayeen. Hadda dadka uu mataqaana usoo raashid Muusena mataqaana waxaa u badneen muxuu ahaa isheeg haween iyo caruur ay u badnaayeen, iyo raggii bacmushrika ahaana qaar mataqaana duurkii kala galeen, qaar mataqaana xabsida ayuu u diray. Marka alxamdulilah hadda deegaan ayay heleen golaha wasiirada iyo xildhibaanada iyo mataqaana in shacabka mataqaana reer Koonfur Galbeed looma galaarin, si weyn ayaa loo soo dhaweeyey. Aad iyo aad xaaladooda u fiican tahay, caafimaadka hadhihin, cuntadii hadhihin. Hadda mataqaana waxaa la rabaa dadkan looma keen halka inaan uaasta buushish dhaqaale ayaa la siinayaa, businesskooda ay dib ugu laabanayaan. Gobollada barka hore ay ka imaadeen ayaa loo kala celinaya oo ka tirsan Koonfur Galbeed. Aamina, dadka imika xagee la dejiyey, xagee lagu hayaa? Jameel weyn oo mataqaana hadii aad horey u taqiinay Koonfur Galbeed waxa waa si ay waxaa lahaa ADC oo muxuu ahaa ishi baqaarihii waaweynaa lagu keedin jiray. Halkaas ayaa tendho loogu sameeyey oo caafimaadkii loogu geeyey oo mataqaana daryeel aad iyo aad u fiican ku haystaan. Dadki waa isbedeleen. Waa arkaysaa wiil yar oo mataqaana meediyaasha qabtay xalay wuxuu ka qayb galay xaflad oo mataqaana oo sanad guurida loo sameynayay wasaaradda warfaafinta. Runtii dadka xaaladdu aad ay isku bedeshay. Aniga maalindhoed ba aqaanaysaa TV-yaasha ugu aragtay mataqaana waa lasoo qadeeyey. Berita Jimcaha waa la balansay inaan lasoo qadeeyey. Nool fiican ayay galeen, aad iyo aad ay wanaagsan yihiin. Waayahay dadkaasi ninba meel buu ka yimi, ninba xudur ka yimi, ninba diisoor ka yimi, ninba qasax dheera ka yimi, ninba ufuru ka yimi, ninba hawaal barbaar ka yimi. Dadkii sidee u kala firdhinaysaan, sidee u kala qaadaysaan, sidee u kala maamulaysaan? Runtii aad iyo aad waxaan kaaga mahadcelinayaa si aad mataqaana tuulooyinka u kala taqaanin. Wallaahi waa yari la tahay wariyihii saas u kala yaqaano. Dadka saa u sheegta waa meelahay ka kala imaadeen. Waa ufuro, waa mataqaana qasax dheere, waa muxuu ahaa tieglo, waa xudur, waa waajid. Nin walba goobtiisa ayaa lagu celinayaa, welibana si sharaf leh ayaa loo ambabixinayaa. Dhaqaale fiican oo isaga ku filla ayaa la siinayaa. Halkaasay noloshooda ka bilaabayaan. Waa taqaana magaalada waxaa la yiraahdaa Baydhabo Jannaay. Anigu uma bixino, weliba special Baydhabo Jannaay waxaa u bixiyey waqooyi ayaa u bixiyey.
runtii muxuu ahaa dadkaas noloshooda caadiga ahayd ay dib ugu soo noqonayaan. Biidnillaahi kariim mataqaana magaalooyinkeena qaar ayaa muxuu ahaa sheegay argixisa ayaa haysata hadda, laakiin mataqaana xaaladdu waa fiican tahay. Dadkan dad siyaasiine ma ahan, dadkan dad business ay ahaayeen. Muuse mataqaana waa ilaahay hadda waa la yaabanahay. Saa ula socota maaqaani Muuse Buuxmaanlid waa hadla wuxuu dhahay mataqaana dadkaas soddon sana waddankan joogeen, Cali Oomo waxay kula tahay qof soddon sana joogay magaalo in lagu soo bixi saacado soddon sano magaalo uu deganaa saacadan in lagu soo raafo adduunyada mataqaana wax hore aan u aragna ma ahayn. Mid kale waxyaabaha ugu yaabku badneed ahayd mataqaana Muuse Buuxi uu ku dhawaaq waxay ahayd dadka waxaan soo siinay biyo iyo timir maylmi yaroo laba bilood jira billaa caleeg mataqaana biyo iyo timir mataqaana ma quudin kartaa waay. Mid kale annaga waxaan u soconaa dagaalkii Bader bay u socdeen dadku, dadkaasi lasoo raafay ama lasoo qafaalay. Markii ay yimaadeen dhulka Puntland, dadkii hadlay ee u badnaa maatadu waxay sheegeen in haba yaraatee aanay wax jicsina ama cunto ah ama biyaa helin, oo ay ugu horreysay markii ay baabuurta ka degeen oo ciyaalka biyo lagu habay ama biyo la siiyey. Marka hadalka ah madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi uu yidhi waxaanu siinay timir iyo biyo, waxa leedahay waxba kama jiraan, waxba kama jirin. Mid kale hataa hadduu uusii kasoo qaadba cali waa duu kasi hataa annaga ma dagaalkii Badar ee u socdaa dadka, ma qof ibnaadamo timir buu ku noolaan karaa qofka, ma ilmo laba bilood jira timir ku noolaan kara. Ilmuhu Muuse soo raafay waa shan jir, waa laba jir, waa hal bil, waa arastaa umaya gabar almeediya soo dhigo oo cudurka ilaahay laga qabtay bariska ku dhaco, hataa quruxda aan mataqaana loo ogoleyn oo iftiinka dhibaayo, oo haddii aad barteeda facebook aad fiirisa aad ka heli karta ayuu Muuse soo raafay. Marka dadka nolol waxaa ugu horreysay markay kasoo degeen mataqaana dowladda Puntland, taasaa nolol ugu horreysay. Waan ugu mahadcelinaynaa haddii aan ahay koonfur galbeed anoo magacayga ku hadlay kan madaxweynaheyga maxamedule cabdicasi xasan lafta garaan mataqaana waxay samaysteen dadkaas nolol iyo caafimaad iyo mataqaana indhaha waxay u kala furmay ilaaha kugu dhaarshay sidii ariga oo kale, hataa weli ma dhicin mataqaana gawaarida dadka lagu soo raataa gawaaro shacab ma ahayn mataqaana basas ma ahayn andhameel ayuu soo saaray sidii arigu usoo raray waayahay. Marka Muuse mataqaana waxyaaba u dullay hataa ma ahayn arintaa mataqaana waa la iska siyaasadeynayay, wuxuu u dullaa maadaama halkan mataqaana laga doortay mataqaana xidhiba professoradiisi mataqaana isha halkan ay xidhibaadadiisi halkan lagu dooranaya. Marka arintan wuxuu rabaa walaalaheena Soomaaliland mataqaana inuu shacabka Soomaaliland in halkan lagula dagaalamo rabaa, midna waa la socota dukaamada ugu waaweyn ama supermarket ku waaweyn waxaa iskale Soomaaliland ayaa iskale istaagaya iskale, waa walaalaheen waay. Dadkaas u dullaa wuxuu lahaa dukaamadaas hala dhaco dadka halasoo barakaciyaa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 a
سؤال كلا كو ما لما كم بدلا كو صعب maalmaha kibada adduunka noocaas ah oo umaleeyaysid ma ahan anaga wax way muxuu ahay reer Soomaaliyeen iyo reer Laascaanood dhibaato ay noo geysteen malahan culbahaanta wadanka uu degan yahay isaga uu degan yahay guriyay ku leeyihiin beeray ku leeyihiin ilaahay xudreeyay degan yihiin muuse marka anaga sheekada waa la fahanay wuxuu ka wada siyaasa ayuu u dulqaatay laakiin macquul miya badqaan waxa aad iyo aad wax ma hay aniga waxaan ahay dadka sportiga oo soo ciyaaray 75-74 ke waxaan aad wax ma hay in dadka la isku كان غرونكي نكي شرف كلا عبد بلا عبدي أو متقنا الله ونحن سيد محمد سياد بري يماير كلا سعرات غرونكي لقوم عبد بلا إن لو لو بحي غرونكي حسوق متقنا كفر قلبه وياه بس كغرونكا سيال سكوجي بيمبا لوشيجي نلير محمد كاهن وسير كريمة جدها أيا إذا قبينا متقنا وضك إذا قال سوق لسير عشور بعد حسن وارد الله الله يا وحنا سيد درا متقنا وحنا هي كابتن كعيارتو إذا يانو متقنا قال ayaar ku qabsanay anaga kaptanka badqaana oo reer Laascaanood oo kaptanku ah ciyaartoydi wuxuu wataa kaarkii kulmiye ninka maayirkaas ah oo cudeyay waaya waad der badqaana oo ku soo diri kara badqaana idigi ayaa badqaana ajabkiisa ayaa ka soo bixinay isoo ciyaartay ciyaar ay meesha ku wada kulan markaas uu leeyahay maama aniga badqaana dadkii uu cudeyay ayaa ku jiray badqaana xisbi kulmiye ayuu ku jiray ninka la soo raafay marka dad soo doosay degana waa dadkaas dad oo beesh dawrsha u tagay Cali oo ma ahayn waaya dad badan baa ka shaqeysanayay waa ka xumahay magaca badqaana Cabdibiri in lagu dheelo Cabdibiri madqaana waa markii saddexaad iyo afraad aniga Allah Allah Cabdibiri waxaa la arinta inuu ka soo hadlo Cabdibiri Cabdi wuxuu ahaa ninkii 10 km orda uu ku guuleystay magaca ayaa laga dilay
waaye aad baad umahadsantahay. Su-aal kale aan rabaa inaan ku weydiiyo waxaa iyadana haatan muddada ay ka dhammaatay dadkii koonfur galbeed ee digniinta la siiyay deganaa magaalada ceergaabo ama gobolka sanaag, kuwaasi oo iyagana lasoo raafi doono marka waqtigoodu dhammaado, iyaga reer ceergaabo ama reer sanaag sidee ugu diyaar garoodeen? wallaahi runtii lagu diyaar garoobay walow hadda anaga aan maqlayna mataqaana odayaashii dhaqanka iyo ismadii mataqaana reer laascaarood waxaan dhihi lahaa reer ceergaabo inay diidan yihiin oo rabo dadkaas dhaqaana in waqti la siiyo bcosedre dadka hantima guurta ay leeyihiin tukaama ay lahaayeen muxuu ahaa isheeg ninka ugu yar mataqaana kolay ayuu marka ma ahayn muxuu ahaa shaqolo meesha iska tagta oo ama dalxiisa u tagta ma ahayn fifteen days ayaa kule hadda gargarowni haddii mataqaana hal qof uusan meesha kusoo haran dowladda koonfur galbeed diyaar ayay u tahay dadkan mataqaana meesha waa inoo diyaar wax naga hadlaysa ma lahan madaxweyne aan ku faano saakiin kori loo yaqaan ayaan haysanaa marka runtii dadku gargarownay waxaan leeyahay mataqaana reer ceergaabo waad arkaysaa mataqaana reer laascaanood sida loo galay gaabar waan ka codsanaynaan say ka dhiidiyaan dadkaas mataqaana oo shaqaysanayay cashuur bixiyaasha ay ahaayeen amina waxaa jira in dadka reer koonfur galbeed ee haatan ku sugan magaalada ceergaabo in meheradahoodii ama dukaanadoodii ay xirxireen oo ay diyaar garoobeen oo ay badi magaaladii faaruqiyeen oo laga dareemayo in ganacsigoodii uu istaagay. Su-aasheedu waxa weeye dadkii hore lagu soo musaafiriyey magaalada laascaanood ee sheegay in hantidoodii ay ka maqan tahay waxaa igu maqalaa inaanay iyagu baydhabo tegin oo ay diideen oo yidhaheen waxaan doonaynaa in nalala xisaabtamo oo hantidaydii meel lagu sheego. Arrimahaasi maxaad war naga siin lahayd qolooyinkaas? madaxweyne ku-xigeenka ee dowladda puntland ayaa axmed kalaash ayaa wuxuu usaaray guddi ayuu usaaray guddigii waa la kulanay wasiirka arrimaha gudaha iyo mataqaana odayaashii dhaqanka ahaa ayaa mataqaana waajooda aragnay anay xaal meel fiican ayay maraysa odayaasha waa dhowr iyo mataqaana waa boqol iyo sabanti qof waaye oo kan ugu yar mataqaana meerad yar ayuu lahaa ilaa iyo toban kun oo doolar ayaa ku jirtay dadbaa qaar baa todoba boqol oo kun sideed boqol oo kun laakiin waxaa aad iyo aad ugu faraxsanay reer mataqaana laascaanood hantida dadka wiil waa hayaan laakiin ma dareemi kare waa dareemi karta qof soddon sameel uu ka ganacsanaya haddii dhaata alaabta waa lasoo raraa alaabta way baabiceysaa laakiin dadka way diday inay puntland ay kasoo baxaan xaq bayna u leeyihiin because soddon sane wuxuu soo tabacay saacad gudahooda lagaga soo bixiy meel uu usoo dhaqaaqa ma lahan dadkaas arrintaasi waa laguwal jiraa guddi ayaa usoo saarnay annagana mataqaana waa kala soo shaqaynay marka dowladda puntland xoogga ayay saartay yaashii isilmadii mataqaana ugu horreeya mataqaana iisheeg jaamac ayaa mataqaana arrintaas loo xilsaaray marka insha allah degnilaha keliya waxaan rajaynaynaa mataqaana shacbiga maxuu ay sheeg laascaanood inay dadkaas hantoodana ay badbaadiyaan ee mataqaana sida sharafta leheed oo u ballan qaaday mataqaana hantida dadka weynayaan hantida annaga keliya keliya malayno dadka qaar mataqaana sheekada ay haysteen meheradaha mataqaana way weynaayeen qaar baa mataqaana export import ay lahaayeen maaha mataqaana niyaro gaaliyaro ku iibsanay ma ahayn hantida guurtaho ay leeyihiin guryo ay leeyihiin marka runtii shacabka mataqaana laascaanood aad ay kaga xisaaneen maadaama aamina maxamed mursal aad tahay la taliyaha madaxweynaha koonfur galbeed ee dhinaca arrimaha xuquuqul insaanka iyo haweenka, aan ku weydiiyo hay-adaha xuquuqul insaanka qaabilsan arrintaasi ma idinka gacan qabteen? Dadkaasi lasoo daad guranayo maxay idinka tareen? Maxay idinku kordhiyeen? wallahi horta annaga mataqaana soomaali meel walba ay joogta caawano fursadaan aysiisi mataqaana tvgaaga oo sharafta leh waxaan kaga faa'iideysanayaa mataqaana gaar annaga waxba nooma hayso intaas mataqaana somali james swal ayaa mataqaana madaxu ah dhowr yar ayaa mataqaana bartay facebook aan mataqaana anay aan ku hadlay amnesty international mataqaana waa la hadlay ilaahay haddeer mataqaana waxa ay dikeysteen ma lahan oo jaxoogaa ka hadashay marka annaga ma rabno mataqaana hay-adaha badana waxay rabaan dadkii inbacyo la siiyo oo mataqaana loo dhiso taas somaali waa kasoo rajeysatay bunshtab looma dhisaayo dadkan meelooda ayaa dib loogu celinayaa madaxweyne annaga aan ku faraxsanaa ayaan haysanaa wasiir dhalinyaro oo mataqaana aad iyo aad dadka u daryeela ayaan haysanaa idinalaha kelib noloshooda caadiyada dadkooda mataqaana weli doonaan hadda mataqaana wixi bay daba ku hararay ajaa caruurtooda iskuul ayay u bilaabeen wax naga hadlaysa malaa haba yaraatee annaga hay-ada diyaar umanin soomaali annagaa isku sula annagaa isku bilaanaynaa laakiin hay-ada waxeeda markii la weydiiyay waa ogtahay sanad kadib ee mataqaana dadkii baabaaya oo mataqaana hadda ilahay haddeer wax qurmud oo hay-adkeeda annaga maana arkin waaye ugu dambeyntii aamina aan ku weydiiyo maxaad fariin
Somali American TV adigoo u maranaya adigu gudbin lahayd shacabka aad matashid ee reer Koonfur Galbeed ee dhibaatada weyni ay ka soo gaadhay musaafirinta iyo tarxiilkaasi qasabka ahaa ee lagu soo dadgureeyay dadka dhinaca ku haray iyo kuwa kale ee la dejiyay baydhabo labadaba fariin maxaad u gudbin lahayd nin walba mataqaana qol walba anaga isma lahayn mataqaana meel soomaaliyeed mataqaana waxaa waxay sheegeen mas-uuliin kamid a oo wasiira kamid oo hadda goor walaashee oo wasiirka xayeen kalumaysiga ahaa waxay sheegtay inay mataqaana itoobiyaanka horumar ay soo dhaweynayso waxaa la yihahay koonfurgada inay isku tashtaan waa inay wadankooda aaminaan waa inay dowladdooda la shaqeeyaan waa inay baarlamaankooda ay la shaqeeyaan waa in wadankooda ay mataqaana dib ay mxuahayshee ugu soo laabtaan ee aaminaan ay doodi annaga magaaladeena bay dhabajanaa anaga ma bixay waxaa bixiyey ee dadka kasoo jeeda mataqaana ayaa bixiyeen waxaan leeyahay mxuahayshee ruur soomaaliland meel walba inay joogto waxaan leeyahay mataqaanaa nabadgeliye iyo barwaaqo ku noolaada dhibaato aan dadkaas aan unaysa lama lahan annaga rajiimkii iyo mataqaana muusi iyo golihii wasiirada ayaa dadkaa dhibaato loo geystay eeroofka sidan caawa ka faa'idaysanaa waa socotaa caawa soomaali calihi lori oo mataqaanaa meel walba mataqaanaa gacmaha ayaa la isgeliyey xafidullaahi mataqaanaa madaxweynihiina qaaliga cabdicasiid xasan lafta garan uu ka shaqeeyay inuu heshiisiyey ra-iisul wasaaraha soomaali iyo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo xafidullaahi aad aan u faraxsanahay daama guushaas oo taarikhi ah uu soo mataqaanaa madaxweyneheenii madaxweyne lafta garan waxaa leeyahay mataqaanaa waxaa marora u bixin waxawaa garaad waaye waa aabihii ummadda soomaaliya waaye waa nin mataqaanaa isay aad iyo aada u jecel muxuu ahaa ishaga nabadda soomaaliya inay nabad ay ku waarto inay nabad laguuda noolaado waxaa leeyay mataqaana inta colaadii dhibaatada watar galmudugna waxaa leeyay naga dhiga qoriga wadaadana waxaa leeyay masaajidiina ku laabtaa dabajo waxaa iska dhiga anoo fursadaa ka faaidaysaa soomaaliya gisigeed waxaan lahaa israacdo adigana hooy maxaa ilaahay cimrigaaga ha raajiye howsha halkaas ka sii wad wabilahi towfiis aad iyo aad baad umahadsan tahay aamina maxamed mursal waa hagaag daawadayaaltaasna waxay ahayd aamina maxamed mursal oo aan khadka telefoonka ku wareysanayay la taliyaha madaxweynaha dhinaca arrimaha xuquuqul insaanka iyo haweenka ayay u qaabilsan tahay maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Daawadayaal, barnaamijkaasi ama wareysigaasi intaasi ayaan kusoo koobayaa tan iyo kulankeena dambe. Inta ka horeysa waa Cali Xalaale oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.